halkan waxaan ku duubayaa gabay aan ugu talagalay silsiladda hadda bilaabatay ee la yiraahdo beled iyo baadiye. Gabaygan magaciisa waxaa la yiraahdaa Badu Shalay. Fikirkaygu wuxuu ka dhex muuqdaa gabayga. Gabaygan wuxuu soo baxay 27 bisha koowaad 2014, wuxuuna ku bilowday arar badani waa been kurteed, bohola jeexjeexe, bohola xoofto, kuma baana iyo boota iyo faane, buundadiyo ujeedkaan rabaan dhab u bineeyaaye, fikirkaygu booskuu yahaan soo bandhigayaaye, miyi iyo haddii beled la yiri beretan raacadeeya, kala badiyo labadooda oo baadiyaa wacane, bahdi aan ka dhalaniya firkeen boqonti weeyaane, Soomaali boqolkiiba boqol budulka taariikhda, aas aaska bilowgeedii hore beydka hanaqaadka, ugaarbaacsatiyo wuxuu ahaa xoolo baadiye ah, barbar joogta webiguna dhulkay beerana hayeene, baarqab hilibki iyo caanahay nolol bulaaleene, badarkana haruur iyo gelay beegta rodolkii, boqol oday jiro waxaa la heli aan bildaan tegine, umana baahna beentiisa iyo xaasidkaas badane, balliyada markuu waragugay farax buraaqaane, cudurada balaayiya ma laha ay dhisbaadilee, midka ugu ba'ani waa qaaxo ay bari cabsiiyaane, baruur subag madoobu qurqurin boodii fadalkii, bardoodiga tartamayaasha iyo buutintiya dheesha, baxday farasa qaar biritankii baasay baad heliye, caafimaadka bedankooda yaal fahamka buux dhaafay, haddii gabay abwaan buunihi boos ka tirinaayo, rag aan beyd hilmaamina xifdiyaa buuxa dhaqankeena, nin baqoolay oo baadi geel baafin daba jooga, hadduu bilo maqraadiya hadduu maalmo badan goobo, baarqab sahayda kama buuxsadee beegsay hilinkii, bulsho weynta uu sii maruu bogan karuurkii, wan bislaaday baa loo qalaa beesa keen ma lehe, gaawe dhay ka buuxduu barkaday beerka dhaylada ah, solay buu ku beegtaa qandiil bowdo shiilaniye, bakhaylkii qadshe aan waxsiin waa bar aan go'ine, gabadhiisa baydila lama galo boos ragka irdhowiye, boota weyne gumaystihii markuu boob isyiri ciidda, birgeelkii adkaa ee jabshee baacsadee celiyey, biled kama imaanine ogow geesi bayr ma lehe, hadduu bedanka guurkaaga dhaco beyd la huri waaye, gabar bilic leh arag loo bogiyo bara kusoo jiita, boqorkiiyo dhacalaha lagu gedfaye bilaya muuqeeda, boqol geela iyo baarqabkoo bixinta loo quuro, barbarada xigtada labada dhinac farax ku baashaalka, batarkiiyo ciyaaraha wigilada boodo iyo dhaanto, dabadeedna beyd loo gengibay baraku hoyntooda, aqal baalla weyn oo sharaxan beegsad jiifsada ah, tiir dhaxaad udbaha lagu babciyo dhigo ka baalleeya, cucub bidixda laga saaro iyo baalgashiga hoose, heensaraar gasada beegsadiyo dhalakatuur buuxa, daah bilicle oo horay lushiyo ila xidh baarlaabka, hiddihii bilnaa aan lahayn diide waa baqale, u buraaqe baacsadaha gaal dhaqanka boodaaga, baabiya awowahay ma rabo badowga raadkooda, habashleeyo qaawani barkade waa casriya beegso, filimadiyo beentii ajnabi laablaka cuboodka, birri dhagaha dura oo ku faan horumar baan gaaray, ama biirka dhaansoo carrada boor galgelimayso.
afarta waxa la isku ma bilqee buundo ee xiran dhe baadiyo bilad ficiltankiis biritankoodii dhe bud halgaada oo aan la helay saraha beenta dhe bowdada u aas iyo difaac baashe dhaqankii dhe afar kalena baaraandeg iyo faalabixinteedhe tusaalahan bal eeg waa qisiga sheeke berelay ah beri hore nin baa xaram ku tegay lug iyo baaskiile mar la yidhi warbeenta iska daa see badda u jiidha jawaabtu baxshaa waxaa la mid ah bilad tilmaantii baddu shalay kanaalkiisu weys bay la boos tahay magaaladana beri aan fogeyn yuu bud dhigay ruuxe miyina waa bilow unug ah iyo budulkii taariikhe ismana beegsan karayaan labadu dhaqanku waa biide bahdi iyo firkiisii nin yidhi tuura waa bolole iyo ruuxii baadiyaha nacay baab ka siman sheege bilaash xaytayaashaas fadhiya baarka dhinaciisa ee waagii baryaba faanka iyo bootada u jooga saddex beriile dhaanshaha ciddiis baanta halistooda isku boos ma gelayaan tayada beeni raad ma leh isku boos ma gelayaan tayada beeni raad ma leh.